خبره فرسمه او ككل السعودي دولتها افريكان كاي اذا ما دودو قيبت كيهين هول قال كامي صوم يا وحي كلن ودتشيا كويشن عاصمه دالكا كينيا نيروبي شركاسي وحي يغو ودا حاجودين قرشها غود هول قال كامي صوم يا سيدي اي عيد ما دودو غلا بخي لهاين سوماليا دبيا قدا سنه كن 2022 كا kulankaasi waxaa la isku afgartay inay dalalkaasi mowqif guud ka istaagaan marka ay ciidamadooda isku dhafka ka bixi doonaan Soomaaliya dhamaadka sanadkan 2022 ka go'aankaasi ayaa la gaaray muddadii uu shirkaasi ka socday Kenya halkaasii oo looga xajooday howlgalinta ururka midowga Afrika ee AMISOM kadib sanadka 2022 ka ciidamada nabad ilaalinta ee AMISOM waxaa la rajaynayaa inay dalka Soomaaliya ka baxaan bisha December Sodoniyo koogeeda ee sanadkan hadii aysan golaha amaanka ee qaramada midoobay u codaynin muddo kordhin kale oo joogitaanka AMISOM ee Soomaaliya dhinaca kale khubarada farsamada ee ka kala socday dalalka Afrikaanka ee ciidamadu ka joogan Soomaaliya waxay ku baaqeen ka hor inta aan la gaarin dhamaadka xilli hawleedka AMISOM inay wada tashiyo wada jir ay yeeshaan ururka midowga Afrika IGAD qaramada midoobay gudiyada dalalka ay militaryga iyo booliska ka joogan Soomaaliya dawladda federaalka Soomaaliya iyo dawlad goboleedyada xubnaha ka federaalka Soomaaliya ugu dambeyntii taliska AMISOM waxay soo dhaweeyeen codsiga soo jeedinta ee ku aadan in loo wareejiyo howlgalka midowga Afrika iyo kan qaramada midoobay si loo xoojiyo deganaanshaha dalka Soomaaliya ee AU UN Multidimensional Stabilization Mission in Soomaaliya